kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa National TV wararkeena caawa waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyay dalka Ethiopia kadib safar uu ku tagay dalkaasi farmaajo oo ka qayb galaya shirka furmaya magaalada Addis Ababa ayaan warradin kaga haya qarax qasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo shacab badan oo ku dhintay wararkii ugu dambeeyay qasaaraha qaraxaasi ayaan idin haya qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo ciidamo boolis iyo military ah geysay degmada Baraawe oo biri lagu dooranayo xubna ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Turkiga oo go'aan ka gaaray mooshin laga keenay ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya qodobadaasi oo dhan ayaan caawa faahfaahin doonaa waa habeen Jimca ah sabti ayaa soo galeysa 4 bisha Febraayo sanadka 2022 fadlan daawade aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeena anagoo ka fogaaneyna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala faahantaane nala faafiya warkan idinku ku sheergareynaya baraha bulshada aan ku bilaabo warkeena wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland ayaa sheegaya in duuleedka magaaladaasi miino ay maanta kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacaba gaariga oo ahaa nooca caasiga ah ayaa miinada nooca dhulka ah qabsatay xilli uu marayay deegaanka Gaabo Gabdhoole ee ku dhow deegaanka Cabdi Dhoore ee duuleedka magaalada Kismaayo sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ah inta badan dadkii saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi miino ayada oo kuwa kalena uu soo gaaray dhaawac culus kuwaasi oo loo qaaday caasimada maamulka Jubaland saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubaland ayaa qaraxa miino ee haleelay gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ah ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay miinada halkaas ku aaseen ma aha markii ugu horeysay oo gaari shacab ay miino kula qaraxdo deegaanada u dhow magaalada Kismaayo ayadoo dabayaaqadii sanadkii dhamaaday ay sidaan oo kale gaari ay saarnaayeen dad shacab ah miino la kacday kaasoo ay ugu yaraan 4 qof oo ka mid ah dadkii la socday gaariga ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo badan wadooyinka ku yaala deegaanada hoose ee magaalada Kismaayo ayaa inta badan wacyi kooda Al-Shabaab qaraxyo kula eegtaan ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM iyo kuwa daraawishta Jubaland hadaba qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa nala hadlay Cali Daagin Cabdiraxmaan Xuseen oo joogto Jubada hoose Kismaayo Jubaland maanta anaga guriga joogna waxaan nala yiri baabuur caasi ah oo caanoola ah aamina la kacday si degdeg ah hawlahan guriga iga soo booday isbitaalkan imaaday dadka reebay dadka kale celinayaan ku jiray indheeyga waxaan saaray saddex dhimasho ah iyo gabar garaaw ah iyo lix la soo wado intaas aan indheeyga ku arkay weli waa ii jeedaa shaqada hawluhu ku socdaa saddex meed waa la bixiyay gabadhina saalada ay saaran tahay lixda kalena waa la soo wadaa baa la yiri sagaal ruux baan la wiiray lix weli ma arkin way soo socotaa saddexna ana indheeyga saaro raga saddexaas way bixeen Allah u naxariisto ee gabadhina garaa waaye waa tahay weli waxa daawanaysaan wararka National TV madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo maanta ka anbaxay magaalada muqdisho ayaa gaaray magaalada addis ababa ee caasimada dalka Ethiopia madaxweyne farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay wasiirro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare abi axmed iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Ethiopia Danjira Cabdullaahi Axmed Jaamac sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada madaxweyne farmaajo ayaa halkaas uga qayb galaya meertada 50-aad ee shirweynaha ururka midowga Afrika ee sanadkiiba mar la qabto shirweynahan oo ay ka qayb galayaan hoggaamiyasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta ururka midowga Afrika hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaradu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha saboolnimada cunayarida iyo cudurka COVID-19 madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada ka soo kabashada saameynta COVID-19 wax ka qabashada fatahaadaha ka gaashaamashada abaaraha iyo la dagaalanka ayaxa kuwaas oo qayb ka ah khataro ay wajahayso qaaradda Afrika wafdiga uu horkacayo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxay kulan duceedyo la qaadan doonaan hoggaamiyasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ee ka soo qayb galaysa shirweynahan midowga Afrika
shirkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu dambeeyay ee uu madaxweyne Farmaajo ka qayb galo hadii aan dib loo dooran ayada oo Soomaaliya la filayo inay sanadkan yeelato madaxweyne cusub. Qabashada shirkan ayaa muhiim u ah Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya sababtoo ah waxay muujin doontaa inay xasiloonida dib ugu soo laabanayso dalka Itoobiya oo muddo sanad iyo bar ku dhow ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Dhowr bilood ka hor waxaa diblomaasiyiinta reer Galbeedka ay ka digayeen in mucaaradka Itoobiya ee Tigray ay qabsan karaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, taasi oo keentay in shaqaalahooda ay kala baxaan dalkaasi. Waa tahay weli waxa daawanaysaan wararka National TV si aad u hesho daawadee wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna kadibna fura gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay muushin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya. Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyay muushinkaasi oo lagu dalbanayay in ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya loo ogolaado inay halkaasi sii joogaan ilaa 10ka Febraayo sanadka soo socda 2023. Muushinkan ayaa waxaa baarlamaanka horgeysay madaxtooyada Turkiga oo codsatay in muddada loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka cadmeed badda iyo xeebaha Soomaaliya. Waqtiga ay ciidamada Turkiga joogayaan dalka Soomaaliya ayaa waxay ku ekayd 10ka bishan Febraayo ee sanadkan, waxaana hadda loogu daray muddo hal sano ah. Waa markii 14aad ee Ankara ay kordhiso joogitaanka guud ahaan ciidamadeeda gacanka cadmeed tan iyo markii ugu horeysay ee uu meelmariyay baarlamaanka sanadkii 2008. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka sameysatay saldhig military oo weyn, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo ka qayb qaata tababarada ciidamada Soomaaliya. Ciidamada ay tababaraan dowladda Turkiga ayaa ka qayb qaata howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay saaxiib joogto ah la ahayd Soomaaliya tan iyo markii ay u soo gurmatay xilligii ay dalka ka dhaceen abaarihii qatarta ahaa waqtigii uu dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Qaybihii dambe ee wararkan ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn hadaan eegno, ciidamo isugu jira boolis iyo military ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay geysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose si ammaanka doorashada ay u sugaan. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Gaashaanle Cabdi Ibrahim Shamu, gudoomiye ku xigeenka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane iyo gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar ayaa ciidankaasi ku soo dhaweeyay magaalada. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 13 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. Kuraastan ayaa horay guddiga doorashooyinka u shaaciyeen in la qabanayo doorashadooda, waxaana hadda socda xulista ergadii dooran lahayd kuwaas oo la tababarayo. Guddiga hirgelinta doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in 7 kursi la dooran doono 9ka bishan, halka 10ka bisha Febraayo la dooran doono 6 kursi oo kale. Waana geynta warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Inta ku kulmeyno wararkana soo socda, nabadgelyo. Warar noocee ah ayaa doonaysa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka ka yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Haddii jawaabtaadu haatahay National TV, ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV. Subscribe saar YouTube-keena kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.